runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaa nooga furmay ama golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland laga daahfuray tababar loogu talagalay golayaasha deegaanka ee cusub guud ahaan dalka oo ay wasaaradda arrimaha guduhu soo qaban qaabisay. Kulankaasi oo runtii ilaa 4 goobood oo kala duwan loogu qaban doono golayaasha deegaanka dalka, wejigiisii koowaad oo Hargeysa ay kaga qaybgeliyeen degmooyinka caasimadda Hargeysa, Berbera, Gebiley, Salaxley iyo Beligubadle, 5 degmaa runtii halkan ka furmay oo annaguna aanu qayb ka ahayn. Marka runtii aad iyo aad baan wasaaradda arrimaha gudaha uga mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay golayaasha deegaanka in fursadan la siiyo oo lababa isugu jirta, mid inaanu isu barano dhexdayada oo ay noo fududeyso isbarashadii iyo wada shaqayntii dhexdayada runtii, iyo ta labaad oo ah waxa qayb ka ah wasaaradaha kala duwan ee dowladaha hoose dalka la shaqeeya iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo maxalligaba ah. Marka fursad golayaasha cusub ay isu bartaan kagana wada hadlaan runtii shaqada ka dhaxaysa iyo arrimaha ay iska soo gelayaan, sidoo kalena xeerarka iyo shuruucda ay golayaasha deegaanku runtii ay ku shaqeeyaan iyo siyaasadaha kala duwan ee adeeg bixinta dowladaha hoose iyo barnaamijka JBLG oo barnaamij qiimo leh oo maamuldaadejintiisu runtii ay muddooyinkii u dambeeyeyba dalka ka socotay. Fursadaha kala duwan baa runtii lagaga hadlayay, ilaa 14 ujeedo oo kala duwan baa lagaga wada hadli doonaa muddadu socdo. Waa u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha fursadan ay golayaasha deegaanka siisay, sidoo kale hay-adaha JBLG ga ka caawinaya iyo macadka tababarada shaqaalaha dowladaha hoose oo farsamo ahaan daadihinaya barnaamijkan. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in wax qiimo badan oo isfaham iyo dardargelin shaqo oo golayaasha deegaanka cusub uu ka soo bixi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.